calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shir dhexmari lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo farmaajo ee tendada afisyone oo mar kale baaqday dowladda federaalka soomaaliya oo gibi ahaanba markaan diiday inay shirka afisyone iska xaadiriso kadib digniintii ay u dirtay beesha caalamka waxaa shalay la filayay gelinkii dambe in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan teenada afisyone balse sida ay calansida media u sheegan ila wareedyo waxaa baaqday gebi ahaanba kulankaasi dowladda federaalka ayaa dhowaan sheegtay in wadahadallada socday ay burbureen halka labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland ay beeniyeen warkaka ay dowladda federaalka soomaaliya faafisay سعيد عبد الله الدني يا احمد مدوبي ايا كدواجي اني سن اوغين ميل او كبربري شركاسي اسلام مركاس اني ديار او يهين وقتي ولبا اني ديب او لابتان تندا افيسيوني كديب وان وان اي كدحسمهين بيشا عالم كلبدا دينا ايي دلبدن ان تندا افيسيوني ديب لوغ لابتو ماداما تندا دي ولي اي سيديدي او تاغنتahay شالي غلينكي دمبا يا لا فيلي ان مدخدا ديب او لابتان تندا افيسيوني اسلام مركاس اني اي سي ودان ودا حدلدا دخدودا اهي كنا ارين سدان سيدي la isugu iimaan lahaa shir weyn looga heshiinayo hanaanka doorashooyinka dalka si kastaba dawladda oo markii horeba beesha caalamka ka ogolaatay in kulan uu dhaco ayaa lagu waramayaa inay xilli dambe oo shalay ahayd sheegtay inaysan ka qaybgali karin mana soo sheegin wax sabab ah oo ay sidaasi ku sameysay ama ay ku diiday baaqashada kulankaasi ayaa iimaanaya iyadoo ay dawladda federaalka Soomaaliya golaha amniga qaranka midoobay digniin ku aadan inay faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya u dirtay taas oo loo fasirtay inaysan dawladda diyaar u ahayn wax wada hadal dambe oo ay ka gasho doorashooyinka qaranka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo xulufadiisa ayaa la rumaysan yahay inay mar hore go'aan ka gaareen ka qaybgalka shirka ka socda afisyone mana jirto ifafaala muujinaya in mar kale shir la isugu iimaan karo si kastaba ha ahaatee farmaajo iminka ku adkaysanaya in baarlamaanka uu horgeysto muddo kororsi ayaana la ogeyn waxa uu ka faa'iidi doono mar hadii uu qalalaasahaasi dalka ka sameeyo si kastaba ha ahaatee lama oga beesha caalamka dadaalada ay ka sameyn doonto shirka afisyone isla markaasina waqtiga ay isugu soo laaban doonaan dhinaca kale maxaa laga fahmay warqadii ay dowladda u dirtay qaramada midoobay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa warqad ka kooban dhowr qodob ahay u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay waxayna kaga digtay faragelinta lagu sameynayo doorashada dalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalkaasi soo bandhigtay warqadda ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble loogu wareejiyay amniga doorashada dalka inkasta oo aan faahfaahin laga bixin iyadoo qodobkani uu ahaa mid ka mid ahay arrimaha isku hayaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ee shirki afisyone warqaddii ay dowladda dirtay ayaa siyaabo kala duwan loo fahmay iyadoo dadka siyaasadda taxliiliya ay arrimo dhowr ahay ku sifeeyeen xil dheerayaasha qaar ayaa ku macneeyey inay ka turjumayso rabitaanka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ee ah inuu dalka ka qabto doorasho aan loo dhammayn oo boob ahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada siyaasadda isla markaasina aysan jirin cid ka hadli karta kaliya filla soomaaliya sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan soomaaliya ayaa aad ula yaabay warqadii ka timid filla soomaaliya xilli ay sugayeen inay teendada ku soo celiyaan madaxda soomaalida balse warqadda dowladda ayaa loo fahmay inay xirtay wadahadal dambe oo lala galo axmed madoobe iyo dani axmed madoobe iyo saciid cabdullaahi dani waxaa miiska u saaran in laga wada hadlo awoodaha madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday amniga guud ee dalka iyo ka qaybgalka shirka saamilayda siyaasadda gebi ahaanba musharaxiinta mucaaradka filashada laga qabo in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay ayaa sii yaraanaysa waxaana muuqata in hogaamiyaasha soomaalidu uu qof walba ku dhagan yahay qodobadaasi qodob ka mid ahay iyadoo ay taasi jirto ayay haddana beesha caalamka si weyn ugu celcelisay inaysan ogolaan doonin doorasho hal dhinac ahi kuwaasi oo isbarbar socda iyo muddo kororsi intaba farmaajo haddii uu doorasho boob diido beesha caalamka waa ay diidan tahay haddii uu muddo kororsi sameeyo beesha caalamka waa ay diidan tahay oo gunada la siinayo ayaa laga jaranayaa ciidanka ammaankiisa ilaaliyana waa laga wadanayaa waxaa muuqata in madaxda soomaalida aysan wax tanaasul ahi ka muuqan taasna waxay dheerayn kartaa rajada laga qabo inay dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo dalka soomaaliyeed u horseedo nabad barwaaqo iyo amni fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maamulka puntland ugu horeeyo saciid dani oo dacwo ka ah farmaajo iyo wasiir dube isla markaasina sheegay inaan looga hari doonin hadalkii loo soo dhiibay wasiir dube
oo ah mid dhiigeena lagu banaysanayo. Wareysi gaar ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane uu kaga jawaabay qayb ka mid ah hadal uu arbacadii warbaahinta u jeediyay wasiirka warfaafinta federaalka ayaa hadal heyn ka abuuray baraha bulshada isla markaasina Saciid Dane ayaa digniin culus u diray wasiir Dubbe oo inta badan farmaajo uu soo adeegsado. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa dowladda federaalka iyo wasiirka warfaafinta ku eedeeyay inay adeegsanayaan hadallo cabsi abuuraya gaar ahaan dhanka ammaankooda. Erayga ah jid iyo jahadiid waxyaabaha aan sheegayay inay cabsi abuurayso qayb ka mid ahi waaye anigu waxaan u dhadhansaday dhiiggiina ayaa banaysanayna oo kale waaye waa kelmadihii shabaabku lagu yaqaanay oo wasiir Dubbe uu yiraahdo arrinta ma aha mid laysaga hari doono ayuu yiri madaxweyne Saciid Dane isla markaasina farmaajo ayaa erayadaasi u soo dhiibay wasiir Dubbe. Si kastaba ha ahaatee wasiir Dubbe haddii wax kasta u soo dhiibo farmaajo waa uu ku dhawaaqayaa asiga oo aanan sii fiirinin waxyaabaha uu ku hadlayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu kale oo ka hadlay arrimo la xiriira shirka Muqdisho ee dowladda federaalka ay ku eedeysay inay fashiliyeen labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Anigu inuusan burburin ayay si rasmi ah noogu sheegeen qoraal lagu soo qaaday iyo Dubbe waxa uu sheegay kama jawaabayo qoraal rasmi ah oo lagu leeyahay shirkii ma jiro weli ma hayno inuu sii socdo ayaa rajaynayna ayuu yiri Saciid Dane. Hadalkani wuxuu imaanayaa xilli Khamiistii war saxaafadeed ay baahisay beesha caalamka ay u soo jeediyeen hoggaamiyaasha Soomaaliya inay si degdeg ah ugu laabtaan wada hadallada miiska. Si kastaba ha ahaatee Saciid Cabdullaahi Dane ayaa wax badan ka jawaabay waxna waxa uu yiri waxa aan kaga hadalnaa oo keliya miiska wada hadalka. Farmaajo ayuu eedeen dusha u saaray isla markaasina waxa uu yiri Dubbe hadalladii ka soo yeeray cabsigelinta ahaa loogama hari doono waana lagula xisaabtami doonaa Dubbe oo inta badan iska soo qayliyo hadalka uu soo dhiibay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ammaanka ku wareejisay xukuumadda Roble, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble. Sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay, qoraalkani ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu hoggaamin doono guddiga ee ka shaqeynaya doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sababta amniga loo hoos geeyey amniga Roble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xalliyo cabashada dhanka ammaanka ah ee ka taagan doorashooyinka dalka. Cabashada ammaanka doorashada si loo xalliyo dowladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeedu qaban doono ra'iisul wasaaraha kaas oo la wareegi doono xalka arrimaha amniga ayaa lagu yiri warqadda loo diray qaramada midoobay. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay horey u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay isjiidjiid u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar iyada oo lagu kala tagay wada hadalladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhada afisyoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa wada hadal kasta sentada ugu dhegan isla markaasina uu doonayaa in uu kursiga sii dheereysto. Dhinaca kale Farmaajo u hambalyeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ahay u diray madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo mar kale dib loo doortay. Waa guul xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka, waxaa ku kalsoonahay in aad dardar gelin doonto horumarka iyo wax wada qaybsiga dalalka gobolka, ayaa lagu yiri war qoraal ahi oo lagu daabacay Twitterka madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta sida Sheikh Shariif Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay dhankooda u hambalyeeyeen madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magacaabi Soom, isla markaasina looga yaqaano gobolkaasi Hiiraan Hiil Walaal. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale hoggaaminaya dalkaasi Jabuuti. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.